madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wufdi oo gaaminayo oo safar shaqo ku jooga dalka Jabuuti maalintii labaad oo ku guda jira hawlo shaqo ayaa maanta Arbaca waxay booqashay ku tageen aagga cashuuraha ka caagan ee Free Zone-ka dalka Jabuuti iyadoo lagu soo wareejiyay dhismaha Free Zone-ka cusub oo gacanta lagu hayo waxaana wufdiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland la tusay muuqaalka uu yeelan doono mustaqbalka marka uu dhamaado sidoo kale wufdiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isla maanta waxay booqdeen dhismaha dhaambiyood oo laga wado carta ugu dambeyntii waxa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigiisu ay booqdeen deegaanka Weeca oo u dhow Carta waxana wafdiga warbixin ka siiyay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka biyaha xanaanada xoolaha kalluumaysiga iyo beeraha maxamed cawaale iyo maxamed soomaali waxana kormeerka ku wehelinayay mas'uuliyiin kala duwan iyo safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Jabuuti bixiyay inteeda badan turkiba ahaayeen jabuutina way ka qayb gasheen laan goobaalay biyo xidheenkeeg waxa loo bixiyey walaaltinimada ayaa lagu xoojinayaa Turkida iyo Jabuuti haddaan farsamada lagu sameeyaan in yarnii galo biyo xidhanka wuxuu qabanayaa 14 milyan iyo 500,000 mitir kiib 2 milyan lama isticmaalayo inta hoosta inta lama isticmaalayo waa inta sare 12 milyan unbaa la isticmaali karaa waxaa loogu talagalay inay dirta karanta kolkay timaado ilamaad dayrta ilamaamaad garan guga ay gaadhaan oo isbedelaan kolka markii ugu horeysay waxaa loogu talagalay magaalada Jabuuti sidaad ogtihiin waxay ku fadhidaa dhul hoose badday ka hooseysaa qayb waa kii kolku daad weysimaado magaalada Jabuuti qaybteed buu qaadi jiray daadku kolka naga xidhaa la yidhi taasaa loogu talagalay hordhicii ugu horreeyay waxaa lagu biiriyey biyahana laga faa'iidaysto waraabis maaha waraabis waa taadha gaali iyo badda la macaaneeyey oo imika dhowaan 2020 la furi doona biyaha dhagaalena waa ninka iskoog waxaa loogu talagalay waraabis beereed timir hadday noqoto xawaash hadday noqoto iyo munaafacaad kalo xoolaha si loogu naaxiyo yaa loogu talagalay kolkaa waxaa loo qaybin doonaa dadka meeshan dega yaa loo qaybinayaa ee ilaahay dhulkan ku beeray reer guraag ahay yaa laga dhigayaa xoolo dhaqata beerilay siduu u samaysayna waa tan li macneeyay waxa weeye hadday biyuhu ka bataan 14 milyan iyo 500,000 waxa loo sameeyey halkan iga dambaysa meelay ka baxaan horta waxa salku haysaa laba dal oo walaalo jaaraho hawlihii dhigay dhexay iskaashiga sax nabadgelyada ugu horreyso dhaqaalaha in loo kobciyo ugu horreyso marka inuu nabad iyo iskaashi iyo xoolo qabsi iyo horumarin lagu bedelo ayaa la wadaa boqolka sano soo socda afrikada dhammaan waxay u guursaa aragtida marka intaa in la xoojiyo oo daayartiinan qoladeen hore buuq iyo dagaalay waxaan ku gawana maskaxda loo safeeyo lagu bedelo iskaashi ee walaaltinimo maxaanu qabanaa inagoo kala xada inagoo kala baasaboor annagu waxaan dhahnaa inagoo kala midaba haddana isku mida kuwa kala midabka cadaanka madowga iskaashaday ori kala midab isku mid afrikanada waa isku mid waa isku dhaqan meel meel caadooyinka diinta kala yar duwan marka khayraadka wada kartaa inagu ma isugu dhownahay taa waxa jirina fisha dheer baanu kala heenahay mashaariicdan aan soo maray waaye aragnimadan ku qaadanayna hadday tahay zoonka hadday tahay dhaamkan waxaad eegaysaa wixii bini aadamku hore u maraya cibra laga qaata anagu technician isbanay oo specification ka yeesay loo sameeyay laakiin waxa weeye fikirkiisu u hirgalay imika Carta iyo Jabuuti way isku xidhayeen ma berigii hore magaalo kale fog bahan jiray berigii hore Carta iyo Jabuuti kala ahaa waa dhow waa isku midu waad ka qaadeen waatan si oo isgaadhay dem kolka waaye aragga dhismaha waa Khalid Maxamed Daahir telefishanka caalamiga badda Aston 4 TV Hargeysa.